madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaase ayaa munaasabad soo gootina uu sameeyay ergagii midowga Yurub u qaabilsan arrimaha Soomaaliya kaasoo dhameystay muddo 4 sano oo Soomaaliya ka shaqeynayay faahfaahinta warkaasi waxaa garow nooga soo diray wariyaheena Jaamac Dabaraani oo halkaas nooga soo waramaa ergagii u qaabilsan midowga Yurub arrimaha Soomaaliya Michel Carfone oo yaa u yimi garowey xarunta madaxtooyada ee Puntland ayuu kula kulmay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu ahaa kulan macaad salaama ah oo ah sida uu sheegay inay noqonayso markii ugu dambeysay halkan uu shaqo la xiriiray xafiiskaasi u yimaado madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo ergagii midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya waxa ay ka wada hadleen taariikhihii iyo isbedeladii iyo kulamadii ay ka wada qayb galeen madaxweyne Gaas waxa uu uga mahadceliyay Michel Carfone sidii uu ula shaqeeyay Puntland iyo Soomaaliyaba intii uu xafiiska joogay. Halkaan waxaa maanta sharaf loo ah in loogu yimaado wakiilka ururka midowga Yurub Michel Carfone oo inuu ku yimid inuu runtii macasalaameeyo waa shaqadiisii ugu dambeysay oo uu soo maro Puntland. Michel wuxuu ahaa saaxiib Puntland, runtii saaxiib Soomaaliyaba muddana badan shaqeynayay mashaariic badan oo runtii Puntland ay ka fuliyaan qaramada midoobay. Runtii inta uu joogay wax badan la qabtay, dardar geliyay, mashaariic badan ka fuliyay dalka, waxbarashada, caafimaadka, kaabayaasha dhaqaalaha, wax badan ay ku bixiyeen iyadu. Runtii intuu la joogayna si dhow noola shaqeeyay annaga, waala socotaano mashaariic badan bay ka wadaan dalka. Mashaariicdaasi marka dabcan qofka saaxiibka markaa joogaa sida haba markaa uu dalka u arko oo ugu warbixiyo ayaa ku xiran tahay waxa soo galayo markaa annagana dalka ay ka qabanayaan. Marka runtii waa soo dhaweynayaa, waana waxaan leenahay isagana beddel khayr qaba iyo meesha kale oo hadda loo bedelay oo aadayo inaanu nidhaahno saaxiib fiican baad ahayd. Waan ku sii dhaweynaynaa guul iyo khayr baan u rajaynaynaa. Cidda kale oo bedasho oo noo timaadana waxaan rajaynayaa sidoo kale inaan wada shaqeyno. Michel Carfone ergeyga gaarka ah ee midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya ayaa isaguna markiisa hadlay waxa uu dhowr waxyaabood ka taabtay waxyaabihii uu ku xasuusto iyo kulamadii taariikhiga ahaa ee uu ka sameeyay Soomaaliya iyo Puntland intii uu xafiiska midowga Yurub arrimaha Soomaaliya u qaabilsan u joogay. Ms. President, thanks you again for the warm welcome of you and your people. This is, I dare not say, but maybe the last trip of mine to Garowe and to Puntland. I'll be shortly be leaving Somalia. And it was important for me to come and bid farewell to the president of Puntland and the people of Puntland. I was 4 years ago, I crossed the Gulf of Aden. I was before ambassador in Yemen, and I came almost straight away here to Garowe, to Puntland. And the big issue at the time was piracy. I must say, if I look back to these 4 years, piracy is hardly left in the Puntland vocabulary or the dictionary, and I appreciate very much the efforts. But I think our engagement in Puntland has been far more than counter piracy. I remember the other top priority at the time was your whole democratic process. I mean, Puntland is very much the pioneer in Somalia of democracy. You had a democratic process, you're committed to reconnecting to the democratic process, and that was an area where the EU was engaged and will remain engaged, and will be supporting the local elections here in Puntland. Markii uu hadalkiisa dhameystay ayaan weydiiyey waxa uu bal khibrad ka helay Soomaaliya oo uu muddo badan ka soo shaqeynayay arrimaheeda maadaama uu haatan xafiiska macasalaameynayo. Well, I just mentioned it now, the level of engagement of the EU in a number of areas. Perhaps the one I haven't touched upon is very much the development cooperation. Also here, we started new areas of development, such as infrastructure. I hope soon we will be able to deliver the water in Posaso, the roads between Garowe and Gardo, while we've also consolidated our engagement in key, where the EU is the lead donor in areas such as education, and we jointly inaugurated a number of schools and other education facilities. xafiiska midowga Yurub u qaabilsan arrimaha Soomaaliya waxa uu qabtay shaqooyin badan oo kala duwan, kuwaasi oo kuwooda ugu culusay haatan yaalaan, taas oo la xiriirta doorashada dadban ee Soomaaliya ee la filayo inay ka dhacdo. Waa Jaamac Dabaraani oo ka soo hadlaya Somali Cable TV Garowe.